wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaamtay warar maalmihii ugu dambeeyay ay faafinayeen warbaahintu, kaasi oo ku saabsanaayeen dhismaha waddada Ceerigabo oo hore loogu magacdaray madaxweynihii hore Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo in dib wasaaradda gaadiidku uga bedeshay. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxa uu yidhi: ma jiro walaal, warkaasi ma jiro. Magaca sidii loo bixiyey wuu jiraa, Siraayi Road baa la yidhaahdaa. Runtii meel official lagu bedelayna ma jiro. Madaxweyne Axmed Siraayi iyo madaxweyneyaashii Soomaaliland soo maray waddankan magaca ku lahaayeen taariikhdiisa la ilaaliyo ay tahay ayuu ka mid yahay, wax la bedelayna ma jiro. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cumar Sayid ayaa waxa uu xisbiyada mucaaradka ku eedeeyay inaanay muuqan doorkoodii mucaaradnimo, isla markaasina waa sidoo hadalka u dhigee ay ku mashquuleen arrimo kale. Waxaana uu yidhi: anagu waxaan jecel lahayn, laakiin daliil horta annagaaba u baahay in la toosiyo, laakiin daliil qof loogu jeedo oo qof wax ka dhexeeyaan gaar ah maaha in wasaaradda maalin walba lagula soo galgasho. Waxay ahayd xisbiga waxa loo sameeyey ee budgetka Soomaaliland, budget looga siiyay xisbiga inuu wasaaradda intu si fiican u darso oo baadho sida u shaqeeyaan, report ka keeno oo iyaga la wadaago, hadday waxba ka qaba waa inuu mujtamaca la wadaago. Laakiin sida xisbiyadeenu u shaqeeya waad aragtay, jawaabtooda had iyo jeer annagana dhaliilayaan, ama waa mid ku socoto qof oo habeen una la soo toosteen oo laablakaca, mana ahaba wax research ay sameeyeen. Arrin aanu qabanayn bay naga daba hadlaanay dhahdaan sidaa maaha. Waxay sameeyeen oo iyagu baaritaan oo rasmiya ma jiro. Waana sida uun xisbiyada mucaaradka ee fadhiidka u yihin baa ka garanaysaa wadada mujtamaca Soomaaliland u dooran waayey. Waa xisbiyo runtii dadka u hadlayaaba ani capacity ay wax ku baari lahaayeen, wax ku ogaan lahaayeen shaqadu sida u socoto, iyo qofka mas-uulka ee Soomaaliland mas-uulka ka caqabadaha istixtaaman kari karaan uma darusi karaan. Waana bini aadan baanu nahay, runtii khalad waanu yeelan karnaa, laakiin khaladkayga maba soo helaanba. Khalad weli mucaaradku intay noo soo bandhigeen aanu galay oo annagu aanu karsanay ma jiro, laakiin waxqabadkii aanu qabanaynay ayuunbay si kale uga hadlaano been abuura oo ay wax ku dardareen. Laakiin karti ayteysa wax ku soo toosaan ay wasaarad adeegeeda baadhaan ay report ay la wadaagaan mujtamaca rasmiya ma jiro. Xisbi soo bandhiga arrintaana ma jiray, wuxuu waa iska lablakacuun. Had iyo jeerna waxaa jira waddada Ceerigabo oo runtii aan guulo fiican ka keenay baa jira. Waddada Ceerigabo oo sanadkan soo socda 2020 ayay runtii dhammaanaysaa. Waxaan sameynay in ka badan 160 kilomitir ayaan sameynay muddada 3 sanadood. Waddadaas oo 49 kilomitir oo keliya ay daamirtay baan u nimid lacagta lagu ururiyay oo kiisa ku ka hadlayay. Marka arrintaasan mujtamaca u bayaaminay, waa laga yaabaa in arrintaas xisbiyada mucaaradka qaar ka mid ah ay dhibtay, waa laga yaabaa, oo sida iyagu isleeyahay dee jawaab ka soo dhiga. Laakiin haddana dee shacbiga noo kala markhaati furay wixii labada qolaba aanu qabanay muddadii ay joogay iyo muddadan joognay, wixii lacag ay ururiyay iyo intaan annagana soo gashay, intaanu ku qabanay intay ku qabteen, mujtamacaan u soo bandhigno oo kiisa sida fiican runtii uga hadlayay. Arrintaasaa laga yaabaa inay u qaadan kari waayaan. Laakiin waxaan leenahay dee waxa xukunkaba dee lagu kala dambeeya in dee la tartamaho qofku halkuu dhigay meel ka saraysa aadadna geyn karto. Markaa in la isambaliyay ahayde in maalin walba shil meel ka dhacayo qofkii ku dhacay loo tacsiyeeyay ahayd mooyaane inay halkaas siyaasad ka soo dayeen maana filin. Walaal facebookooda uu bilaabmayba guddida qatara sida qaranka tartan gelisay muwaadiniin reer Soomaaliland helay Calford Bridges baa la dhigaya. Markaa intii ugu badnayd 180 qalabkii la gelinayay way soo degeen. Waxa imika la baahinta ku jira qandaraasyada dad daawato flinti oo kambiyeyn Soomaaliland ku tartamayaan. Marka Calford Bridge buundooyin, haddaan idhaha Calford Bridge aan naqay, buundooyinka biyuhu hoos maraan, buundooyinka birta ay wareegsan ayaa la gelinayaa dhammaantood. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaa sanadka 2021 in Calford kaas oo waddada qaybtii soo hadhay un ah, waddadu way iska dhammaad bay ku dhowday, laakiin waxaa biyo mareennadii oo meel walbana dee bridge kama dhisi karna taagan oo dhaqaale ahaan inooma saamaxayso. Laakiin Calford Bridge dooxyaduna kuma badna, biyahaas ayaa runtii si fiican bay Calford Bridge kaga bixi karaa.